kuma mistarxaashi cusaamaha soomaalida maxaad ka taqaan siyaasi sallaankii saaxadda ku soo fuulay sifaha salkiisu yahay qab qabli qabiil kun sagaal boqol koob iyo sagaashankii ayuu jaranjarada ka soo koray golaha deegaanka degmada burco xilligaasi uu ahaa saddon iyo jir ka hortaasi daawado door intee leeg ayuu mas-uulkani ku lahaa halgankii dalka dib loogu xoreeyey ASNM waa kuwa mamakhraatiyada maanta nool ee ka mara kacaya barifurkii wasiir xaashi iyo xilligii qadhaadhaa ee bushqad rasaast iyo booshkaba xaashi kale soo goostay xeradii abaabulka halgankii SNM kun sagaal boqol toddoba iyo sagaashankii waxa uu ka mid noqday golihii wakiilada somalilan ee lagu soo dhisay nidaam beeleedka wuxuuna safka hore kaga jiray mudanayaal goor iyo alleyl u guclayn jiray fashilinta xukuumaddii marxaladaha qadhaadh lagaga soo gudbay ee madaxweyne cigaal allaha u naxariiste inqilaabkii dhagaraysna ee xilligaasi wasiir xaashi iyo kooxo kale isku dayeen majaxaabinta xukuumaddii madaxweyne cigaal allaha u naxariiste doorkii qaskii qalalaasaha dalka waagaasi iyo weliba naanaysihii mas-uulkani kula baxay wakhtigaasi waa maxamuud xaashiye dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay xaashi ma ka mid ahaa qabqablayaashii doorka muuqda ka ciyaaray qubashada dhiigga bulshada ab iyo ood wadaagta ah intixaata laga magacaay wax weeye xildhibaan maxamuud xaashi cabdi sidoo kale heerkiiyo darajada milyaneerada maanta uu kaga jiro mr xaashi damiciisa siyaasadeed iyo wadiiqooyinka adeegsiga dayarta